cuqaal iyo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageeray saldhigga military ee dawladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso in laga siiyo magaalada Berbera iyagoo soo dhaweeyay arintaasi waxaanay ku tilmaameen inay tahay talaabo horumar leh odayaashan oo arintaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa waxaan waxa halkan barnaamijkan shirkan jaraa'id ugu qabanay inaan ku hadalno anigoo ah suldaanaadan caawil cilmi inaan ku hadalno arrimaha nabadgelyada ee bariyahan dhaweeyto oo dhan wiigan gudihiisa iyo wiigii ka horreeyayba dad kicinta in la kiciyo shicibka reer Soomaaliland oo xaalad nabadgelyo darro laga abuuro oo khaasatan ka abuurayaan xisbiyada mucaaradka ah uu kow ka yahay xisbiga wadani waxaanu shacabka reer Soomaaliland ugu baaqaynaa in nabadgelyo la ilaaliyo waan dalkayna ilaashanno qarnimada ilaashanno Allahumma salli ala Muhammad waxa weeyaan runtii hadii nabadgelyadu ay dhimato oo nabad la waayo qofka ku xigo dadka ku xiga dadka dhimanaya haday nabadu dhimato sidaa awgeed waxaan leenahay nabadgelyadan ilaalino intaa kadib waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo arrinka saldhigga Imaaraadka ee Berbera gobolka Saaxil arrinkaasi waxaan leenahay dalka horumar buu u baahan yahay ma aha in horumarka la isur taago laakiin waxa la isla hubsado ayaa muhiim ah qarankana waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka iyo qolayaasha qaranka ayaa u dhaarsan oo u dhaartay inay daacad u yihiin iyo horumarkiisa dalka sidaa awgeed lama odhan karo idinkuma kalsoonin waxaanu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyo ku caanamaashay wadajir bay ku caanamaashay haddii wax walba lagu hadlo qaranka maanta inta aynu ku soo jiray isku tanaasilka maanta falqalka ka dhex dhalato nina caana ku maali maayo waxaan halkan kaga caawaan kaga hadlayaa madaxweynaynu dooranay madaxweyne ku xigeen baynu dooranay laba golo qaran baynu dooranay oo aynu dhaarsan iyaga wixii xun inoo sheegaya iyagana wakiilanay aynu sugno waxa ka soo baxa iyaga waxa kaloon leeyahay haddaanu shidaalka balugobadle ood weyne iyo hawdka laga qodayo aanu rahna lama qodi karo waxaan noqonaynaa dad horumarkii ka hor yimi waxaan leeyahay waar hal istixgeliyo oo waxa weeyaan wixii aan meeshoolin laga saaro xisbiga mucaaradka ah haduu taladiisu noqoto wax burburi wax ceebe haduu bari ku fariistay isagana dee waxaas un baa u yaala marka xisbiga mucaaradka ah kursiga ku soo socda inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo wada jirka iyo wax wada haashaha wanaagsan dad aan mucaaridna ahayn muhaafidna ahayn oo qas wada jira oo arkayaaba waxaan leeyahay nabadgelyada waa la ilaaliyaa ha la ilaaliyo war nabadgelyadu way hurudayaan la toosin ragga wada wadaaminaya ha ka joogsadaan xisbiga mucaaridka ah ee uu ninka odagayaa ba ka yahayna waa la daawanayaaye waa la daawanayaaye waxa dib ha u dhigto waa dib ha u dhigto oo ha dhaafo ilaa beri dadku waa ka doonaya dadkan weeyaani hala faalalada xun xun ee fooso xun leh ee uu ballaminayo ha ka saaro meesha waxaan leeyahay nabadgelyadana halkeeda ayaan laga kaxaynin madaxweynuhu waa ka hogaaminaye in arrimaha waddanku hagaagaan hor ordaaya waa kii shalay doona meel walba lacagta ku bixiyey waa kii alla ammaanayay shalay goormaa maanta lacayaa ee la leeyahay adigiyo dowladdaaduba la qaaday ummadda loo dirayaa dhinteen warkii shalay wax walba ballamiyey miyaanu hayn waxa wal oo lasoo qaadaba haddaynu ka taga ka hortagna dee waa ayaan darra waxaana caddaynayaa wax waa ka qaldami karaan dowladda labana waa qaldami karaan laakiin waxa la wax soo qaada uu qaldan yahay macquul ma hadee waxaan leenahay horaa loo socday dib inaanu socon waxaan leenahay in loo daayo haddii ay xukuumaddu wax keento golayaasha qaranku weliba khaasatan baarlamaanku wuxuu matalaa mujtamaca
هذا جنبدي الاحتلاش هاي ديا قنقدين يي ما تذك عيني مدح أصحاب تقرنك كمان تفرديا وسيس صعدة واحد تينكو الصوص صعدة متفول دورنا إلى هيبة أوك وحن لاي هاي إذن كعد كينونا واحد تتك رالي قليه وأنا مدن نحن نكون نقول هالنقطة يا عدي التماطة حتى إذن كان سحسان نوانس حتى إذا نسحين هالكاسك حريه وحي هالكات هاجن يعني عواصف مثل أوك عيالك دكين وما تسيدي يلي لو يدارين انت شعبك مصطفى محمد عمر ستار تي في هرقيساء.